ورسحافلات كسو بحياقل كم دحتيلة دولد بنتلان وحي بنتلان كقهد الشي موقف كيدا كوعة دندور الشكد على دلك سوماليا رماتك السند كين كتر نوية لبوكن يلاباتن إيو بيلوغ السند كان لبوكن يكوية لاباتن وقهرينتي وحا ورسحافلات كسي لغو يري دولد بنتلان اي سوماليا ده هد يجير او تاقن تهي بادي قوب كي يكشقين ته سيدي لغو هلي لها دولد نما سوماليا او كردي سان هنان كفدرال كا دولد بنتلان واحي قروسان تهي انجي دي سوعد كرد اسمها دولد نما اي سوماليا اي سومر تيه ررك لدوانا اينا هد مري سومر حالدك لغور اه او باهن ان لموچي من نما وضا تشي ايو انجو آما مسيري اه لغو قاتو هاب اس اغل اه waxa warsaxaafadkaasi sidoo kale lagu yiri waxa dawladda Puntland iyadoo tixgelinaysa baahida loo qabo in dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah ay si mideysan uga wada tashadaan arrimaha masiiriga ah ay ugu horeeyso doorashada 2022 waxayna qayb ka qaadanaysaa gudida farsamo oo loo xirsaaray ka shaqeyn sidii loo qaban lahaa shir wada tasho ay isku yimaadaan madaxda dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah guddida oo yeesheen shirarkii 7-kii bishii shanaad iyo 2-kii juun iyo 4-kii juun 2020 laguna galay aalada video conference ah waxa ay dawladda Puntland cadeeyay in shirarkaasi ay ku soo dhamaadeen natiijo la'aan kadib markii xafiiska madaxweynaha dawladda federaalka ah uu ka biyadiiday waqtigii munaasibka ah ee loo qabto qabsoomidda shir wada tashi ee madaxda dalka sidoo kale waxa warsaxaafadkaasi lagu yiri waxa dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay dhamaan umada Soomaaliyeed dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka la wadaagaysa qodobadan soo socda kow in dawladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli ka soo jawaabin gogoshii ay Puntland u fidisay dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah gogoshaasi oo ka dhalatay shirkii wada tashiga Puntland ee 15-kii Maarj ilaa 17-kii Maarj sanadka 2020 ka dhacay magaalada Garoowe welina gogoshaasi ay sideedii ay u qorsheysan tahay laba in madaxda dawladda federaalka ay ka cagajiidayaan in madaxweynaha dawladda Puntland uu booqasho gogol xaar ah ku tago magaalada si looga wada hadlo qabsoomidda gogoshaasi ay Puntland fidisay saddex in dawladda federaalka ay si ku talagal ah u xagal daacisay shaqadii guddida farsamo si ay uga hortagto qabsoomidda shir wada tashi oo dhex mara madaxda dalka ee heer federaal iyo dawladaha xubnaha ka ah afar in madaxda dawladda federaalka ay si ula kac ah u mara habaabiyeen hannaanka qabsoomidda doorasho ka dhacda dalka iyagoo xeerinaya dan gaar ah iyo isku day inaana dalka doorasho ka dhicin waqtigeeda in madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka ka wadaan qas siyaasadeed iyo mid amni ayna dhaqaale u adeegsadayaan kicinta bulshada si dawladaha xubnaha ka ah loogu abuuro khalkhal amni iyo xasilloonri darro siyaasadeed arrintaasi oo ka qayb ah isku dayga dawladda federaalka ee burburinta hannaanka federaalka Soomaaliya iyo tala wadaaga dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah sidoo kale waxa warsaxaafadkaasi mar kale lagu yiri haddaba dawladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay cadeynaysaa in dawladda Puntland iyo shacabkeeduba ka go'an tahay midnimo Soomaaliyeed hirgelinta dawladnimo ku dhisan hannaanka federaalka si waafaqsan dastuurka ku meelgaadhka waxay soo dhaweeyaysaa baaqa aqalka sare in la qabto doorasho wada tashi ah iyo in aqalka sare guddi ay u qabteen qabashada shirkaasi Puntland waxay ku baaqaysaa in shirkaasi la qabto ugu dambeyn 20-ka juun sanadka 2020 dawladda Puntland waxay cadeynaysaa inaysan ka qayb noqon doonin shir wada tashi oo qorsheysan kadib dhageysiga baarlamaanka federaalka ah ee guddida doorashooyinka ee 7-ka juun sanadka 2020 waxay dawladda Puntland garowsan tahay in madaxda maamulka dawladda federaalka ay ku falshimeen hirgelinta halbeegyadii masiiriga ahaa sida qabsoomidda doorashada hal qof iyo hal cod sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada dhammaystirka dastuurka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed dhammaystirka shuruucda dalka si isla ogol ah waxay dawladda Puntland cadeynaysaa in tallaabooyinkan mara habaabinta ah sida dhammaystirka dastuurka diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kaleba aysan kuwa ahayn loo dhan yahay aysan aqoonsanayna jiritaankooda sharci arrintan sharciyeynta habqaybsiga 4.5 waxay ka hor imanaysaa dastuurka ku meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya haddaba dawladda Puntland waxay xasuusinaysaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba jiritaanka heshiiskii sanadkii 2016-kii ee dawladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo dawladda federaalkii ay wada galeen dhigayana in habqaybsiga 4.5 kuraasta baarlamaanka dawladda federaalku yahay heshiis siyaasiya
aan dib dambe lagu saleyn doonin doorashada dalka sida ku cad dastuurka. Haddaba dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in dhammaan saamilayda Soomaalida ay si degdeg ah uga wada hadlaan uguna heshiiyaan hannaanka qabsoomidda doorashada sanadka 2022-2023 iyo tubta loo mari doona. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa in dhegaysiga baarlamaanka ee guddida doorashooyinka inay ka dhalato bixino baarlamaani ah oo sababi kara kala fogaanshaha siyaasadeed iyo xasilooni darro ku timaada geedi socodka iyo dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya loona adeegsado dana gaara. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa iskudayda madaxda dowladda federaalka ee muddo kororsi si hareer marsan dastuurka. Dowladda Puntland waxay cadeynaysaa inay ka baxday guddida farsamo ee hadda jira maadaama ay shaqadii guddidaasi ku fashilantay. Sidaasi waxaa lagu yidhi war saxaafadeedkii ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland. Waa Cabdirasaaq Ranto, telefishinka caalamiga ee Saab.